hoy idday main dumiyait somali na juga umalina ilen america bi juga e sheidang itin katawa keri aw galo thank you hada bi shaqada wadi dhah injiloda u socda maniwada anu ka atora rabna mina dhiye subahani sora ay wa bilawati action atora disan lo juke hay mrewi an atrisha rabna labaha weyna jifti wiilow doorideeda bigray ee labaha weyna gurigaaga jiifta allah diiqaaga qaba allah hadii dooriday wax yaris graaf aso ka tuwana fiirinaani family kiina oo maqan yaqooskiina wallahi Cristiano Ronaldo fi qombora bintidaro Alfonso Ariola Ronaldo sultana salatina ee dawladda Abtal Europa Ronaldo gol silafa warni aad qadar yarani oo magaalkan xaafadaha nin farto birbaar la istaag soo biraa la maxaa jirno neew runa wala driska aaman la ishaa xantaas magaalada ku jirta aaman iyo xaafad warni hadka asigu ma fiirkas wallahi way isku igiin dirsa waa waa asagu way hayna farto birbaar kale hada waa saaxib uu kuma maxayasa saaxib farto birbaar ka isku eegtin iyada sanaydeystada calooli bladeystane oo leefo ee batiix isku dambay maxaa jirno والله واحد صاحب انا اخذ وانا تعال والله وين ادس ميد الدنيا صا وقال ورا ورني وعد كينو انا كنا ما تحافظ كسارنا فرتون بربرار كنا ونقن واي تاس على شي فيره دي ستي ورا ورا ما ناكتس بربلغ سادي حد ادي حد بح شعور كنا فرتون بربرار بح فك انا كسو قواها ورا انو قام حا وجك دووسا وي دي ونيو نفتو اي كاني maxaas aanan nigu fiiriyosa waraa madaxa iraq soo badatay war kan dibkiis leeyahay hadaan fahmi maxaa fahmti